kormeerkan oo jiidkiisu ahaa mid ku saabsan u kuurgelidda sida ay u socdaan howlaha shaqo iyo tayada dhismaha garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada Galmudug qaarkood ayaa waxaa wasiirka wasaaradda gaadiidka irka ee dhulka iyood goboleedka Galmudug Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Eribor ay weheliyaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah kuwa wasaaraddaasi waxa ay ku tageen garoonka diyaaradaha oo shaaka ee magaalada Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka yoofdigiisa ayaa intii ay kormeerka ku guda jireen waxa ay warbixinan la xidhiidhaa hawsha shaqo ee ka dhagaysteen howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta garoomadaasi iyagoo dhanka kalena indhaindhayn iyo qiimeyn ku sameeyey tayada garoomadaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale intii uu kormeerka ku guda jiray waxa uu wax ka weydiiyey qaar ka mid a duuliyayaasha wada diyaaradaha isticmaala garoomadaasi inay jiraan dhibaatooyin ay kala kulmaan marka ay kacayaan ama ay degayaan diyaaradahoodu waddada ay diyaaraduhu ku degaan, kuwaasoo sheegay inay jiraan caqabado yaryar oo u baahan in wax laga qabto maadaama lagu guda jira xilli roobaada. Kormeerkan oo qaatay muddo dhowr maalmood ayaa markii uu soo ilaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda Galmudug Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Eribor waxa uuna faahfaahin dheer ka bixiyey ujeedka kormeerkooda iyo qorshaha wasaaradda ee ku aadan sare u qaadista howlaha shaqo iyo tayeynta garoomada diyaaradaha ee ku yaala guud ahaan deegaanada Galmudug. Waxaan ka markaati ahay annagu ah wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo immigrationkii oo u yimid dabagalka howlaha eraboorada ee Galmudug. Hadda meesha aan dhex taagannahay waa eraboorka Oshako ee Galkacyo Galmudug. Kadib markii baaritaankeennii aan ku ogaanay in ay jiraan cillado yaryar oo runwiga ka jira oo ay ka keeneen cabasho diyaaradaha isticmaala, waxaan u samaynay in aan ka daaweyno baahidaas, taasi oon ku guulaysanay maanta oo ay ka tahay markaati meesha aan taagannahay. Howlaha kormeerka waxa waaye u kuurgelidda howlaha dhaqdhaqaaqa shaqada, baahida shaqaalaha, farsamada iyo cilmiga dheeraadka ay u baahan yihiin eraboorada Galmudug iyo Galkacyo, Dusamareeb, Gureceel, Cadaado, Cabudwaaq. Intaba waxaa nooga yaalla qorshe horumarineed oo isugu jira xilliga hadda ah iyo xilliga mustaqbalka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.